dawadayaal kusoo dhawaada calaamsida media fadlan haddii aan uga cusubtaa subscribe saarka beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxa sare hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca oo digniin culus iyo hanjabaad u soo diray dowladda federaalk soomaaliya islamarkaasina sheegay inay hubka ku qaadan doonaan magaalada dhuusamareeb maadaama halkaasi ciidamadii qoorqoor iyo dowladda federaalk soomaaliya wadatay ay fasahaad magaalada soo geliyeen islamarkaasina uu yidhi waa inaanu qoryahayna garbaha kusoo qabsanaa islamarkaasina iska dhicinaa hogaamiyaha guud ee ururka al-sunna waljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan ayaa sheegay in wax haatan ka socdo magaalada wuxuu yidhi deegaanada galmudug aysan ahayn wax loo dulqaadan karo islamarkaasina u baahan mid wax laga qabto isagoo si gaara waxaa layidhi isaga oo qaar ka mid ah ay taageerayaashiisa hogaanka ahlusunna kula hadlay dhuusamareeb ayuu soo hadal qaaday xayiraadii muddo kooban la saaray qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgartii kasoo baxay guri ceelkuna wajahnaa dhuusamareeb waxaana uu sheegay in haddii ay hub wadan lahaayeen aan marnaba la celin lahayn islamarkaasina ciidamadii halkaasi ku celiya ay soo jiiri lahaayeen inta aan fasaad kasoo dhaweyn lahaynay waxa uu yidhi waxaan galaynaa haddii alla yidhaahdo in hubkeenna aan soo dhaweyno ruux muslim ahna ku dhibi mayno dowlad ku dhibi mayno laakiin ruux reer fasahaad ah ama reer fasahaad ah waan ku dhibaynaa ayuu yidhi macalin maxamuud taasoo ula jeedo ciidamadii dowladda federaalk soomaaliya ee qoorqoor ay wata qaarkood oo dhuusamareeb fasahaad culus keenay islamarkaasina magaalooyinka qamriya adduunka wax walba oo maanduuri ah lagu isticmaalayo haddaba hadalkan hogaamiyaha guud ee ururka ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud macalin sheekh xasan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli uu jiro khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya oo ka dhashay doorashadii ka dhacday dhuusamareeb islamarkaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inta fasaadka ah intaan soo dhaweysan lahayn waxaan galaynaa haddii alla yidhaahdo inaan hubkanaga ku darsanno maanta intii naa socotay haddii ruux waliba hubkiisii uu sito qof la hadli lahaa ma jiro haddii ummaddu bahal noqotana bahalnimada waxaa laysaga celiyaa qalab baa laysaga celiyaa maahane hadal ma qaato wax munaasib ah ma qaato marka taasoo kale celin u noqonaysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo caawa laga bilaabo waxaan hub leenahay waa raadsanaynaa waa soo qaadanaynaa daa cod ku maqasheen codkaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha guud ee ururka ururka ahlu sunna waljamaaca macalin maxamuud sheekh xasan islamarkaasina sheegay inay hubka soo qaadan doonaan iskana dhici doonaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee fasahaadka ka wada maamulka dhuusamareeb dhinaca kale waraysi oo uu bixiyey farmaajo oo ka hadlay xiisadda jubbaland iyo puntland khilaafka kenya ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waraysi dheer si uu bixiyey waxa uu ugu hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda dalka sida xiriirka dowladda deriska la ah soomaaliya sida kenya iyo etoobiya khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar kana iyo wadamada khaliijka doorashooyinka iyo arrimo kale ayuu ka hadlay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo oo waraysi siiye t v ga universal xilli uu jooga magaalada addis ababa ee dalkaas etoobiya ayaa waxa uu qiray in dowladda kenya uu khilaaf muranka badda ah kala dhexeeya soomaaliya iyadoo taasi ka duuleysana ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha soomaaliya si gaar ah waxa uu sheegay in inuu adeegsanayso jubbaland taasina ayn aqbali doonin marnaba islamarkaasina iska dhici doonaan kenya faragelin ha nagu samayso laakiin maxaa ka galay jubbaland kenya jubbaland waxba kama dhexeeyo uu yidhi waxba kama dhexeyn karaan faragelinna kuma samayn karto waxaa naga dhexeeyo uu yidhi arrimo badda ah meel kasta ayayna u maraysaa sidii aa saameyn ugu yeelan lahayd jubbaland annagana ma doonayno jubbaland in ay u ekaato wax naloo isticmaalo ciddii ka shaqaynaysana waxaan u aqoonsannahay qof aan danta soomaaliya ka shaqaynaynin ayuu yidhi madaxweyne farmaajo dhinaca kale wuxuu yidhi arrinta jubbaland waa arrin qadiyadda badda ah oo la fahmo ayaa ka rabaa kenya waxay doonaysaa saameyn in ay ku yeelato jubbaland markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso in aan dhahayno wuxuu yidhi inaan dhahnayn rabtaa waayahe arrinta badda aan ka wada hadalno taasna awooddeeda maalihi wuxuu yidhi taasna awooddeeda ma lahay yuhi baddaasna go-aan kama gaari karo waxaa wax ku leh uu yidhi ilmaha soomaaliyeed ee weli aan dhalan ayuu yidhi waxaa naloo dhaariyay uu yidhi difaaca dalka ma ogolaan doono faragelin shisheeye annaguna ma faragelin doono uu yidhi arrimaha gudaha kenya etoobiya jabuuti iyo wadamada kale mana aqbalayno uri in dowlad goboleedyadeena qaarkood aan ognahay in dibadda laga soo dhisay oo igad loo soo xil saaray dhismahooda in ay caqabad ku noqdaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne farmaajo
madaxweyne farmaajo oo wax laga weydiiyey sida uu u arko 3 sano ee lasoo dhaafay iyo waxa uu qabanyay waxa uu qabtay dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yahay waxqabadka dowladdiisa ay siyaasadda dalka ay xasiliyeen sida uu sheegay balse waxa uu qiray in weli dhibka ka haysto arrume wuxuu yidhi dhibka haysto ka rumaynta riyadii shacabka isla markaasina weli dadka ayn aaminsanayn ayuu yidhi farmaajo oo wax laga weydiiyey waxa adkeeyey xiriirka dowladdiisa iyo maamulka puntland ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 jeer ah uu puntland tagay intii uu talada hayay madaxweyne dani dhowr jeerna uu ku dalbaday inuu xamar uga soo yimaado safarkiisa dibadda ah u yareeyo balse uu ka dhaga adeega safaradiisana uu sii watay ayuu yidhi walaalkay saciiddani madaxweynaha puntland dhowr jeer ayaan casumay oo xamar ku casumay oo aan ku yidhi walaalow hana dul marina ee meel mar wuxuu yidhi mar uu nagu soo dego inoo imow aan wada fadhiisano balse kama suurtagelin ayuu yidhi madaxweyne farmaajo muranka ka taagan bixinta shahaadada ardayda reer puntland waxa uu ku tilmaamay nasiib darro maantana aysan ku habboonayn in muran la geliyo mustaqbalka ardayda soomaaliyeed balse halka loo socdo ay tahay tayeynta waxbarashada dalka ayuu yidhi madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo hadaladiisa sii wata ayaa dhinacyo badan ka hadlay sidoo kalena soo hadal qaaday waxyaaba aad u fara badan doorashooyinka soo socda dib ayaan kasoo timin doonaa IMF iyo World Bank ayaa xaqiijiyey in soomaaliya buuxisa shuruudihii deyn cafinta ee 5 bilyan oo dollarka maraykanka kulamo ay guddiga sare ee bankiga adduunka iyo IMF yeesheen 12-13 bishii bishaan aynu ugu jirna dukumentigii ay shaqaalaha bankiga adduunka IMF ay ka diyaariyeen soomaaliya oo khuseeya hindisaha sare ee dalka saboolka ah ee aada u daneeya ayaa la yidhi guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalk soomaaliya lagu hogaaminayo xiriirka soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deyn cafinta waxaana isku raaceen in qiimeyn la sameeyey ay muhiim tahay in soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 bilyan oo dollarka maraykanka ah ee lagu leeyahay dalka soomaaliya kulamadii guddiga sare ee IMF yeesheen febraayo 12-20-ka kristina oo ah hogaamiyaha maamulka iyo IMF ee caddaysay in soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii aynu u qalanto in deynta laga cafiyo ayay tiri madaxweynaha kooxda bankiga adduunka David Malpass ayaa kadib kulankaasi guddiga sare ee bankiga adduunka ee maanta dhacay wuxuu sheegay in maanta tilaabo wanaagsan loo qaaday in soomaaliya ay dib u hana qaado in maaliyadda ay ka hesho hay-adaha maaliyadda caalamka wuxuuna soomaaliya ugu hambalyeeyey dib u habeyntii ay samaysay isaga oo u mahad celiyey saaxiibada caalamka ah ee gacanta ka geystay guusha la gaaray ayuu yidhi bankiga adduunka iyo IMF ayaa qiray in iyada oo ay jiraan caqabad waaweyn oo ku hor gudban in horumar laga sameeyo dadaalada socda ay soomaaliya ku guulaysatay imtixaankii xilliga dheer ay u jirtay nadiifinta deymaha lagu leeyahay waxayna iska naceen inay soomaaliya si guul ku gaarayso barta go-aan gaaridda ee dhammaadka bisha maarso ee 2020-ka waxaan caddaynaynaa in gaaridda barta go-aanka ay u baahan tahay wada shaqayn gudaha ah taageero ku timaado saaxiibada soomaaliya iyo dhinacyada deymaha ku leh dalka oo wadajir ah uga qayb qaata isla markaasina si bayaan loo soo saaro halkaasina loogu cafiyo deymaha dalka soomaaliya dhinaca kale dad loo xirxiray qaraxii xalay ka dhacay magaalada kismaayo isla markaasina dad waxyeelo kasoo gaartay dad loo xiray qaraxii dhimashadii dhaawacii geystay ee ka dhacay magaalada kismaayo xalay bambu gacmad lagu tuuray ciidamada ammaanka jubbaland ayaa howlgallo ka wada xaafado ka tirsan magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose howlgalladan ayaa ka dambeeyey markii xalay fiidkii rag hubaysan ay bam ku tuureen dhallinyaro ku fiidsanayay biibita ku taalla isgoyska golol oo ku dhow aargada magaalada kismaayo ee caanka ah ugu yaraan hal qof ayaa ku dhimatay qaraxii halkaasi dad ka badan 10 ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaasoo dhammaantood ka mid ahaa shacabkii ku sugnaa biibitada oo sidoo kale la sheegay in lagu cayaari jiray dugnada isla markaasina halkaasi lagu fiidsan jiray ciidamada ammaanka ayaa la sheegayaa inay howlgalka kusoo qabqabteen rag badan oo markii dambe qaarkood la sii daayay iyadoo kuwa harayna la xiriiray si loogu sameeyo baaritaan dheer isla markaasina lasoo bandhigo ciddii ka dambeysay weli ma jirto cid sheegatay qaraxaasi mana cadda ujeedada laga lahaa iyo cidda lala beegsanaya iyadoo magaalada kismaayo aan looga baran qaraxyo noocan oo kalaha bambu gacmeedyo lagu tuuro dad meel ku fiidsanayo isla markaasina taasi loo aaneynaya iska soo horjeedka axmed madobe iyo kuwa kale seeraar iyo xidig oo halkaasi ku wada sugan
maalin ka hor ayay ahayd markii halkaasi labada ciidan ay isku dagaaleen, isla markaasina labadooda kala sheegteen. Axmed Madobe oo ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kale Seeraar oo isna madaxweyne sheeganayo oo ku eedeeyay inay Axmed Madobe iyo soo maleeyeen. Si kastaba ha ahaatee, midi midi ku taag ayaa ka dhex taagan gudaha magaalada Kismaayo, isla markaasina xaaladeeda waa washwash.